waxaa maanta si meeqaam sare ah loogu soo dhaweeyay gudaha magaalada Balligubadle maayirka degmada Balligubadle Cabdiraxmaan Iimaan Jaamac oo muddooyinkii dambe ku maqnaa safar dalka dibadiisa xaalad caafimaad awgeed waxaa ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa xildhibaanada golaha deegaanka oo aad ka dhex muuqday soo dhaweynta maayirka degmada Balligubadle waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale barasaab ku xigeenka gobolka Hawd waxaana ka mid ah hadaladoodii سفر عافمات كم مغنى إن الله عافمات نوو كأني وامد فرحان له وعلى يعني سودوي ونكسل المرة بعد حنلنا الله يدنا عافية لما تبغى حنوقد كده عيننا حمر دير يا عافمات إنه إلهي سيو آمين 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 لأن هاي عافمات قب كسود وهذا ولا كسود وهذا دقمدي كسود وهذا ماير كسود وقبل كاجا كسود ومجال هذا كسود dadkaaga wuxuu uu ku maqnaa safar caafimaad waxa uu kula soo kulmay siyaasiyiin isaga ayaa inoo sheegi doona mayna wayno dhamatay maayir guraha noolaado laati meer soconayna gabagabadii waxaa soo afmeeray maayirka degmada Balligubadle Cabdiraxmaan Iimaan Jaamac oo aad uga foolooday xaaladda caafimaad ee uu kula kulmay dalka Djibouti madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo iyo marwadiisa iyo dhammaan saddexda gole ee qaran ayagana waa salaamaya waxa kale oo salaamaya dalka Djibouti madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo si fiican lagu soo dhaweeyay markii aan Djibouti tagay ayaga shacabkooda walaaliyaal shacabkaas oo ugu horeeyaan Axmed Ismaaciil Geelle iyo Maxamed Saciid Geedi ay hormuud u haayeen oo si fiican lagu soo dhaweeyay Djibouti aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabka waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa horta iskeeto kii si fiican ayaa xilkii aan looga bartay oo u fuliseen oo u qabateen oo soo baxdeen Cabdiraxmaan Samriye TV-ga caalamiga Honkebel TV degmada Balligubadle